أنت شوية بيضاء لسمع شوية غيره ويش السوق وصعي بك في الهدوة في عساء مثل خلاح سوناني النجوة حسون ونمى لها سوقه مدعوينا دولد قوليد كاكوفر قلبيد عبد عسيس محمد حسن لفتقرين ايا شيقي إمان والبقي مقلان قد عادي استي إني كبين شيقان مامو كوفر قلبيد إسلامر كان أي شيقان إنو حسو قد عيما قلدا سيبين دبو وهو شيقي إماني والبسي ياسين تمعارد كاسيد حزبية دا يكون مشغول سيهين عريمها كوفر قلبيد إسلامر كان دن أهل الدلين أي كبين شيقان إيقو وكوح مينا يا دولد الصوماليا laftagareen wuxuu si gaar ah u weeraray siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habeenkii isagoo ku tusaale soo qaatay rag ka soo jeeda beeshaas oo ay horey galkacyo ugu dileen 9 qof oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuwaas oo ay sheegeen inaysan ka hadlin siyaasiyiinta mucaaradka iyaga iyo in Imaan bay dhabo ayay been ka sheegeen waxayna ujeedada ugu weyn ay tahay inay ku xumeeyaan dowladda waxaa ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaanada lagu dilay dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan galkacyo مانا اهان كوا كهالا او اي كاح شوضان ايو يري لفتقرين هادل كان ايا مدحوينا دول دولاية كوفر قلبيد عقا عسيس حسن لفتقرين وحا وشاقي مناسبة دكسو ورياتي كواد اي مركا لغو حسايو ما هالن كي لدورتي لفتقرين ايا شاقي انسياسيين تاكو سوغن مغالا دبايدب اي هادل لده مالين والبا شاقا اي ساقو دول قادان دونين كنا قيب قلي كنا اقبالي دونين عيد والبا وكو حد قد بيسا أما dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee ka soo jeeda dadkaasi Koonfur Galbeed dad badan ayaa xasuustaa xasuuqii ka dhacay magaaladaasi beedhab ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda ay ka geysteen markii doorashada dhacaysay sanad ka hor Cabdi Axiis Laftagareen oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri inay maamulka Koonfur Galbeed xiriirii maalin ay been ka sheegeen oo ay waran arkeen oonan imaanin sidoo kale maamulka xiriirii sheegeen beedaha xuquuqda lahay xuquuqda magaalooyin kale la sheegay beedaha dad lagu dhameeyay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday waxay caadeysteen ee oon laga sheegay waxa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay marka weydiisiyo la sheekaysatay xisbiyada mucaaradka waa markay sidii sidii yaagaan waxa ka sheekaysanayaan waxa ay sheegayaan ugu badan waxa waay ee dowladda oo jeedna arrimaha qaranka waa inay sheegaan waxa dowladda oo jeedda dowladda ma noqon tahay annagu waxa ay sheegayaan inay sheego inta aan xalkeenna u sheego waa dowladda maalin maalin hasanayda ma rabin inay wadi gudaraan tan iyo sabab qof oo dad reer Koonfur Galbeed ah yaa halkii waxa uu kala soo saaray waxa uu leeyahay galkacyo أسوق تاسي ونجري كل ما سيلا ينجد سين بطي سيلا بيضاء لسمع سوى غيره ويش السوق وصعي بطي في الهدوة في عساء مثل خلاح سوى نعم النجوة حسون ونمى لها سوقه هل سوى يا بطي مساعدين الرسو وفرق البيضاء وبير dad badan ayaa xasuustaa dhibaatadii ka dhacday sanadka hor xilligan oo kale magaaladaasi Baydhabo iyadoona aad loo xasuusto in xabsiga loo taxaabay dad u fara badan uu ku jiro hoggaamiyihii markaasi doorashada u tartamayay ee horey kaga soo goostay ururkaasi Al-Shabaab ee ninka lagu magacaabo Mukhtar Cali Abu Mansuur Bobo ilaa haatan uu xabsi ku jiro iyadoona la wada xasuusto in maamulka iyo qaramada midoobay ay si bareer ah u sheegeen in magaaladaasi dad badan lagu laayay dadka lagu laayayna ay gaarayaan ilaa iyo 15 qof sababta loo laayayna ay ahayd dadkaasi oo ka soo horjeeday doorashada uu ku guuleystay Cabdi Axiis Laftagareen ka garay qaramada midoobay ayaa maamul ka hor soo saartay horeba in magaaladaasi Baydhabo uu ka dhacay xasuub Cabdi Axiis Laftagareen ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay lacag aad iyo aad u fara badan taasi oo ah in la doorto iyadoona la wada ogyahay in diyaarado lagu soo qaaday xildhibaanada maamulkaasi la keenayna magaalada Muqdisho xagna loo qaybiyey
إذن قرمت المدوية وركي قصوا بعي هذا الكاسي اللي وش جاي لأنك كلي وحنا الدفير كرين ضد كي اللي قل أي مجال هذا سين قال كعيو وهذا دادي عاد أفر رمضان وهل هبين تقولوا هذا القصوا بعي مجال هذا قال كعيو سبرير أهل وجود لي عبد العزيز الله فكر إيه يا أم وقدام الدفاع يا حسوق يكاد عي مجال هذا السياسة قناش بين كنت المامي وعلى صور دبي إني صدقك الأولى يوم قالت أسي وحتى قرمت المذوق الصومالي أي دعوك قد بيسي دولة الصومالي أي نكو إني سي حسوق أسي كدعي إنك كلاي وحاج واب سوسي عبد العزيز لفت قرين حلمان كلا قصو يعني نقول لو ما قعابو حلمان ما تصلاد أي كوب لعبه هذا الكيس سيدا تانا موريان كأي الشباب يعب كا سكوخانات أي كجران أي لقبيلين أما قولي والبامد كي كعب تستو حمانتي ساحقا دو وحان لغي استيخد باد حالي مغالا دبين نبو وكتشي دي مدحينا كوفوق البيد وحان قونا لي يهي ريقل مدوك أي حان نحسوق نوغي استيخد ساقو تسالو سوقاتي نعادتي قال كعيو كان عادي دور بلود مدحينا لفتا قرين موريانتي قال كعيو داتك كل هي إدمانتي نعان ودا كدي دنيسي أهل نمو إسلام نمو يصومال نمو أهنا أوسما فلني دي أدمانت نقو إدينا يسوقون لي قبيل أي أهيين ونصيب درو أدوين قفنا كوة داتكينا وحان كو شيغا يا مدحوينو حدي موريان كي قال كعيو داتك كل هي قبيل أهاد عن نوح جينيسو أدينا ميدك شواب كا آئي المعلم والبو داتكينا كو حاسوقا مقالا مقدوش وشكو قبيل أياتين إي مسوليد ديسا أدينا قادو ugu dambeyntii madaxweynaha lafta gareeyna waxaan ku leeyahay muryaanka shabaab ee digaabka isku qaanad ay ku jiraan ee xaqoolo qoleenin qabiilna u bedelin xumaanta ku abtirsada haqaato ayu jiri xildhibaan mahad salaad oo soo jawaabay madaxweynaha lafta gareeyna oo xalay ku dhaliilay dadka ka soo jeeda ama gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada si kalmudug inay magaalada Baydhabo ka horinayaan dhibaato ah inay mar walba ku soo celceliyaan inuu xasuuq ka dhacay magaaladaasi sanadii hore taasi uu beeniyay madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen laakiin qaramada midoobay ay si toos ah u sheegtay in magaaladaasi dhibaato ay ka dhacday laba xisaabtan midoona dadkii geystay dhanka kale waxa dhibaato iyaduna ay ka dhacday magaaladaasi Gaalkacyo aan la dafir karin in dad habeen lagu dilay in ka mid ah dadka deegaanka galmudug Gaalkacyo markii la dilay oo loo aaneeyay inay dileen kooxaha shabaabka ayaa waxa dhacday in dad badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan guryahooda laga baxay habeen aan lagu toogtay walow markii dambe arrinkaasi laga xaalay oo maglasiyay ehelada dadkii lagu laayay magaaladaasi Baydhabo dadka reer Koonfur Galbeed ayaa dhibaato xoogan ka wajahaya deegaanada ay ku nool yihiin ee Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland maadaama bariyaha dambe ee shabad ay ku dhacday ah inay yihiin dadka geysta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca deegaanada Puntland iyo Galmudug iyadoo mashabadaasi shabaabnimada ee lagu shabadeeyay xitaa dhanka Soomaaliland mar badan la isku dayay in laga soo tarxiyo deegaanadaasi dadkaasi ayaa ahaa dad ganacsata ah iyadoona la wada xasuusto xistaa magaalada Qusmareeb in lagu laayay dadka soo jeeda deegaanadaasi markii ay dhibaato ka dhacday magaaladaasi arrinkani oo ah arrin ka baxsan dhaqankeena suuban iyo diinteena islaamka in dad qabiil ama qowmiyad gooni ah loo adeegsado ama lagu tuhmo inay ka mid yihiin dadka carqalada ku haya nabadda Soomaaliya oo dhan oo ururka Al-Shabaab shabaab sida la wada ogyahay ma lahan wax qabiil ah mana qiimeeyaan qabiil sida qof walba uu la socdo midka in adeerka ah ayaa ugu horeeya oo ka tirsan ururkaasi ayaa kugu jihaadaya ama kugu cibaadaysanaya sida ay aaminsan yihiin ficilada lagula kaco dalka dadka reer Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe soo noqnoqday iyadoona loo aaneynayo in inta badan dadka isqarxiya ay markii ay ku hadlaan ama markii idaacadaha laga soo daayo ay qabiiladooda si toos ah u sheegaan iyagoo dhahaya anigu ah hebel hebel waxaan ka soo jeedaa deegaan hebel qabiilkayguna waa ka turkiga dadkaygana waxaan ku abaabinayaa inay jihaadka soo galaan ayaa marar badan idaacadaha laga dhageystay waana kuwa isqarxiya ama dhibaatada u geysta dadka dad badan oo maxkamadda la soo gartaagayna sidaas ayaa lagu arkay waxaa laga dhameeyay in luuqadooda ama deegaanadooda ay ka soo jeedaan deegaanadaasi Koonfur Galbeed laakiin taasi oo ah qalad aad iyo aad u weyn maadaama ururkaasi marnaba uusan qabiil iyo waxaasi uusan qiimeynin waa Maxamed Alfa salaamullaahi calaykum.